halkani waa KNN ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa talaado taariikhdu waa 12ka bisha November sanadka 2019 waa maalinta 316aad ee sanadkan waxa sanadkan ka harsan 49 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxa kamid ah maanta oo kale sanadkii 1918kii dalalka Austria iyo Yugoslavia ayaa lagu dhawaaqay inay yihiin dalal madax bannaan oo jamhuuriyad ah maanta oo kale sanadkii 1923kii ciidamada Jarmalka ayaa xabsiga dhigay Adolf Hitler oo sanadkaas isku dayay inuu afgambi geysto maanta oo kale sanadkii 1927kii dawladda Kanada ayaa ku biirtay ururkii dawladaha midoobay ee hadda qaramada midoobay loo yaqaan maanta oo kale sanadkii 1948kii ra'iisul wasaarihii dalka Japan Hideki Tojo iyo 7 xubnood oo wasiiradii xukuumadiisa ka tirsanaa ayaa maxkamadii ku xukuntay in la daldalo maanta oo kale ugu dambeyntii sanadkii 1917kii madaxweynaha xilligaas ee dalka Mareykanka Richard Nixon ayaa ku dhawaaqay inuu dalka Vietnam kala baxay ciidamadii ugu badnaa ee Mareykan ah xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ayaa intaa